أبان دورها عيدان كاقاران كاية قيب تاكوبي سدي تنادي وكترسان تاليسكا لابي تونات عيدان كاقاران كجمهورية الصومال أحمد موسى أيا منطقة اللي قرشياشا عيدان مغالدة تلاح أبان دولها وسوين وقاها اللي إسلامك أنا فريلو قدبيني عيدان يابها اللي وقبها هنا قبطان مرعي عيدان كو سميين هولغا لو كو آدن سيدي أي سوغيدة أمنيقا يوليبا وقشاقين لهايين أتخيطة إناني مرلا بعد إذا ما كتسان ملايشي دي بطلان أيسان كسو حد قدبين دولكاني وعنا أبان دولوه هالكاسي ودردارن كوة جهان سيدي أي عيدان كو آدكين لهايين حلي أي ديجين قال عدم مهم كأه أي ديجنان جرت عيدان مدي دراويشتو هالكاسي وكالها اللي عيدان مدى أسوى الشيغي إن لو قبه هاي عيدان إن أي كشغيان لمدقلية دا إيا سيدي أي وهر تيغي لهايين إد ألا لي عدي عدو كواها قال اللي مدى تمريد دا سومالي لان وحا اللي نقو وير ري باور تيغني كاه إن نقو آن وحا اللي علي وحا إن إدكا هاي نو وحاق أي نكي باتيكر دقاء إذان داسية لي نو وير ري kaliye in loo xidhay saraakiisheen loo qabtay ee shaqaalaha gobolka soo loo haysta iyo masuuliyiin isla markaa waxa weeye ee inaynu la dagaalano waxa la wixii naga soo duulay budlay inaynu la dagaalano waxa la wixii naga soo duulay maamulka budlay shilib ka u dhigno kula dagaalano si mintid ah maadaama ay tahay waxoodu daandaasi iyo dad gaaradoon deegaankeenu waa halkan maamulka somalilan iyo degmada talax waa kala fog yihiin waxay isu jiraan 280 kilomitr furmadka halkaa ka soo baxaa wuxuuna soo gaari karaa 4 saacadood kadib markaa intaa gurmadkaas iyo soo gaarayo in waliba ayu taga bixi qalcada uu ka gaarfay ha la iska celiyo cid kasta oo cadowga oo inuu soo dusha baahida ciidanka waxaynu ka sugaynaa oo inoogu maqan inuu inoo soo daboolo dawladda soomaaliland ay u soo fududayso xildhibaanada hormuudka u yahay salaamaan yuusuf alkoore caydaruus cali ciise oo ah madaxa maamulka lacagta ayaa isaguna dhinaciisa ka hadlay qorshayaashii lagu qafaashay madaxdii halkan maraysay inay ahayd mid xidhiirsan taasi oo uu ku eedeeyey xitaa shirkadda golis oo iyada uu tilmaamay in ay jirtay isgaarsiintii xilliyadii la qafaalanayay madaxdan haddaba ciidankan oo si weyn loo soo habeeyey islamarkaana ay ka muuqato in ay yihiin ciidan difaaca iyo ciidooda iyo dhulkooda ayaa waxa ay mas-uuliyiintaasi u soo jeediyeen khudbado kala gadisan oo ku qotantaa ambaqaadida adkaynta iyo filinta maamulka iyo weliba sidii ciidanku daacad ugu ahaan lahaayeen shaqadooda hanti fog inta waa laynaga waa laynaga weerarkaas wuxuu ahaa mid laynoo galay jidka oo aan meesha difaac inu yahay la soo arkaayin waxaa laynoo galay maamulka gudlaan ama majeelteeniya iyo weheliyayaashoodu raga soo direen arrintaasu waxa xidhan ciidan inaga mid ah waxa xidhan taliyihii waxa xidhan maamul waxa inaga maqan gaadiid waxayna gaaray wax weyn sababta arrintaa keentay saddex qodob baan u malaynayaa ama labada aan idhaahdee midi waxay ahayd ugu muhiimsan goyntii isgaarsiinta shirkadda golis shirkadda golis markii aanu soo baxnay ee safarkadeeg aanu soo bilaabnay waxay ka baxday khadka waxay ka maqnayd intii aan safar ku soo jeeday waxaa shirkadda la furay oo aan u maleynayo in telefoonna lagu gooyey bay telefoonna lagu furay markii dagaalku dhammaaday waa arrin lala yaabo waa arrin dabagalkeeda leh waa arrin kiiska furan yahay Qani Xasan Faarax TV-ga qaranka magaalada